والسلام على سيدنا محمد قدوميها هبر قدير أنا قدوميها قب قدوميها شا بردسيد يبض قدية جالية قدوميها هوانكا قدوميها شا لن يرضى نادري يملك لن يرضى أضياشا لما أنتم وعليكم السلام يا سلامة الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام حقيقي أنت هذا الشيء بعد المعرفتي وضعني وودع ولي قد حرني تاريخ الصومالي سوتشرتي بالدجان نوع أنا بابور إسكده عندكم مريكين مشاكل ككتشرة ما أنتي waxa aan soo kordhin waxa weeye dadka Soomaaliyeed meeshan aan dhex taagno oo aan tusno nabada degmo oo afar waaqiyo galkacyo iyo degmooyinka deegaamada u dhaxeeya inay kala go'an yihiin waana hubaa dadka deegaanka ka soo jeeda meel kasta ay joogaan iyo dadka Soomaaliyeed oo waxaan oo kale markii la arko naxariista sameeyaaba inay ku filan yihiin 45 kiiloomitir oo musiibada ah in ay xalifto marka waxaan rabnaa inaan baaq dheer oo dadka deegaankan ka soo jeeda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka musiibadan ka jirta deegaankan ee dhul kala go'an oo aan la isku gudbi karin oo sidii la isku gudbi lahaa ay tahay wax aad u culus ay tahay wax aad dhibaato u ah waxaan rabaa arintaas inay noqoto gudoomiyaha gob oo looga bartay shaqadaan oo kale markay soo dhex istaagaan inay wax weyn qabtaanna waxaan ka rajaynaynaa maantay tilaabadii uu qaadi lahaa oo dadka uu ku horkici lahaa oo uu ku hogaamin lahaa 45 kiiloomitir inay dhisato inuu maanta go'aankaas qaybtiisa qaato dhammaan dadkayagoo dhanna meeshaan dhexdeeda maanta inaan ka sheego qaaraankii koowaad oo ciidda dhexdeeda laga sheego $5,000 baan ku bixinayaa halkaan waxaan kaloo ku bixinayaa dad badan oo aan qablahay sida gudiyada dhismaha wadooyinka xamar inaan tusiyo meesha Soomaaliya ugu muhiimsan wax laga qaban karo inay tahay iyo cid kasta sidaasoo kale dawladda galmudug iyo dawladda federaalkaba maanta inay dhageystaan qayladayada dheer oo dhul xiran oo Soomaaliyeed aan ku sheegayno sida wax looga qaban lahaa dadkoo dhan waxaan leeyahay laga wada qayb qaato si shakhsiyan ah looga qayb qaato si caamana arrintan dadaalkeeda looga qayb qaato aad iyo aad baa u mahadsantihiin والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واد مقاشين. اسبيتال بهذا الله صعدا الصوي سهميو قراشاتك iyo waxa qalabka u baahan yahay oo Dr. Hussein Abdullah la socda. Laakiin aan waxaan oran lahaa marka horeba in laga hormariyo wadada ay ahayd isbitaalka. way baahida weyn waa wadada wax isgaarsiinaya. waxa gaarsiinta dadka gabdhihii يعني قال كعيلو لسه عرري تري إنت كستو حق لي هي قبلها الدكانين إسكال هلا هذانا دقاتيرتي داودي أمبلاسي ماله وصامر أيها لقى مارمان هي عدور قربان صامر لكن ما أنت واكد دوت نيجي بنت شيء تري قال قش يوحي بين وشيء تري ولا ما قال قش هي هل هذا ولا أورنتري لكن سام هذا ما تلوي أو دليل يدبت سهل الله وصل درسال الله ما إيمان waxaan aad u xasuustaa heeco wadadani abaartii hadda la soo dhaafay waa meesha kaliya laba meelood bay runtii ahayd waa meesha labaad ee haraad loogu dhintay qof bili aadami oo haraad ugu dhintay qarnigii 20 baan maraynaa koowaad waxaan la galnay 2021 in maanta haraad loo dhinto yani adduunka meel ay kaga jirto lama intaba inay u soo gudbiyaan dhibaatada wadada haysata wadadaas oo xiran oo awal gudoomiyo ay sheegeen dhibaatadii ka dhacday intaas oo qof inay maaragtay ama dhaawac
jirka ay ha gaaro ama maaragtay ilmo iyo gabdho isku dhinta ha noqdeen intaba in dad badan ku dhintay oo soo gaari maayo waddadu ka xirantay marka anagu waxaan ahay cali jafe waxaana ka socdaa jaamicadii guddigii maaragtay u ololeynahayey in waddadan ay dhisanto oo dhaqaalo loo helo tusahaya dhibaatada anagu odayaasheenna iyo guddigeennu ay wadeen inay dhibkaa hadda halkaa ka jira ay tahay in loo baahan yahay inaan u istaagno oo ehelkeenna aan wax u